aniga waxaan dhibana u ahay in aad erkay oo ah taliyaha ciidanka caruurtayda abtigoodna inuu seedigii maxay hayday ka xishoon waayey oo uu xaqdarro ku soo qabtay aad iyo aad baan uga xumahay in maanta xabsi laga geliyo oo isna uu madheere ku jiray nimadaydina maxay haytay ay aroorta tahay qalinjabintoodii aad iyo aad baan uga xumahay reerkanu guddoomiye awyeedku hadday xuntay hadday santayba kursiga aad ku fadhidun bay doonayaan haddaad xidhxidhi lahayd haddaad layn lahayd dadka intii dhimatay adaa laayay muuse oo amarkaagaa lagu laayay inta dhaawacan aan ka mid kahay amarkaagay ku dhaawacantay inta xidhxidhina adigunbaa xidhay adunbaana soo daaya dabagalow in badan baa lagu yidhi dhiiqa cagaha la gelin farxaanow maanta laakiin tii u darayd baad la gashay sudaan axmed waa seediga inantiinni kamaad xishoon awlaaddaad abtiga utayna kamaad xishoon muusow haddii saaka aad madaxweyne ka tahay oo lagugu qadarinayaan habeenka caawa kugu qadarinayno waxaa jiri doontaa dad degdeg ugu sii dayn inaanaas aadanba kugu qadarin wuxuu uga soo jeedaa reerkii maxay tahay jeelasha ragga ku jabin jiray kala bixi jiray dad sharaf labaanu nahay jahatis baana la yidhahaa waxa weeye wax alla waxaad ku hayso dembiya ma jirtee nabadgelyada somalilan haddaad doonayso bilaa shuruud ku soo daa suldaanka ninka weyne hadduu wuxuu ogey ka hadlo waa la soo xidhayaa taasi ma soconayso suldaan cadogude si deg dega usoo daa keligii ma xidhna qalbiyada garxajis oo dhan baa xidhan oo madheere jooga keligii nin xidhan maaha shinni boqorkii laga qabtay baanu nay shinni boqorkii laga qabtay dee waxaa la yidhi wax ma maqashad muusow bal maanta annaga na maqal annaga maanta na maqal qaar ka mid a ehelada suldaan axmed cismaan cabdigudoo muddooyinkii u dambeeyeyba ku xidhnaa jeelka magaalada madheera ayaa si weyn u cambaareeya xadhigga suldaanka waxaana baaq u diray madaxweynaha somaliland iyagoona ugu baaqay inuu sida ugu dhaqsaha badan leh suldaanka xorriyaddiisa ugu soo celiyo walaalayaal weligay miidiya ismaan soo taagin maanta igu horreysa miidiya aan ka hadlo waxay igu kallifay inaan ka hadlo dulmi naloo geystay awlaaddayda aabahood suldaan axmed cismaan cadogude ayaa 22-kii bisha isagoo maxay haytay wax dembiya aan faraha kula jirin wax dembiyo hore uu geystayna aanay jirin ayaa si xaqdarraa intaa lagu qabtay oo meel loo galay ayaa la jirdilay kabacdina waxaa la geeyay saldhigga dhexe kabacdi laba habeen markuu haydayna madheeraa lagu tuuray wax dembiyo uu geystayna ma jirto suldaan intaa la jirdilo maxay haytay jeel lagu rito waa koow waanu yaabannahay walaalayaal aniga waxaan dhibana u ahay in aad erkay awalan horta marka hore muuse biixi ayaa soo xidhay oo amarkan lahaa wuxuu soo adeegsaday sida ayiga qaba yidhi aniga inaad erkay caruurtayda abtigoodna inuu seedigii maxay hayday ka xishoon waayey oo uu xaqdarro ku soo qabtay aad iyo aad baan uga xumahay inaad erkayga muu xishoonin si maxay haytay bini-aadminimada ka baxsan ayuu noola dhaqmay weli alaankaana saasuu meeraysanayaa wax dembiyo lagu haystaa ma jirto waxa weeyaa ninkan gaasinimadiisa iyo kartidiisa ayuunbaa lagu haystaa caburin iyo cagajuglayn ayaa maxay haytay lagu haystaa wax dembiyo lagu haysto maanta laleeyahay waxaaya waxaasaa lagu hayaa ma jirto waxaan aad iyo aad iyo aad aan maxay haytay aan dhibana ugu ahay reerka sharafta lehen ka soo jeedo ee uu yahay dabagale waxaan leeyahay dabagale nagamaad xishoon seedigaana kamaad xishoon sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyaddiisa ugu soo celiy ninkaas suldaanka ah waxaan aad uga xumahay awlaaddayda kuwii ugu horreeyey 3-da bisha 9-aad oo rarta sabtida ah ayay qalin jabinayaan aad baan uga xumay aabahoodii intaasoo dhan garab taagnaa ee ilaa uulo iyo ilaa maantay qalin jabiyeen maxay haytay garab taagnaa in maanta xabsi laga geliyo oo isna uu madheere ku jiray nimadaydina maxay haytay ay aroorta tahay qalinjabintoodii aad iyo aad baan uga xumahay waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan muuse biixi iyo dabagale sida ugu dhaqsaha badan ninkaa xorriyaddiisa ugu soo celiya haddaad u soo dayn weydaan ood ugu soo celin weydaanna mudaharaad degdega ayaanu bilaabannaa waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyaddiisi ha loogu soo celiyo suldaanku muuse biixi wuu uga shaqo badan yahay magaaeen maxay tahay somalilan dabagalena wuu uga shaqo badan yahay waxa weeyaan sida ugu dhaqsaha badan ha loogu soo daayo maxay tahay xorriyaddiisa ha loo siiyo haddii kale wallaahi mudaharaad baa dhici doona anigoo ku hadlayaa beelweynta garxajis afkooga iyo faamiliga reer cadogude anigoo ah nimco cali cadogude waxaan la hadlayaa muuse biixi muuse waxaan ku leeyahay salaadiinta sharafta iyo karaamada mudan ee maanta si qeyral caadiya oonan sharciyo waxba toona aan loo marin aad u geysay madheera
dowrta sulaadiintu inay sharaf iyo karaamo mudan yihiin waad ogtay cidi kaama qaranayso balse laakiin waa waxaad iska indha tiraysid anagu maanta horta inaan madaxweyne ku niraahno maahaba waayo wax badanoo ay salaadiintu dalkani soo gashadeen ama ay soo sameeyeen ayna adigu aad samaynin taasan anaguna aan hadda kuu caddaynaynaa suldaankaygu waa suldaan sharaf badan waa suldaanka meeqaanka intaa leeg ee beelweynta garxajis guddoomiyahoogii ah keliyata waxa weeye waa taas unbaad ku haysataa muxuu guddoomiye u noqday muxuu hadlayaa muxuu dulmiga u diidayaa annagu waxaan leenahay mar walba qofka dulmiga diidaya ama walaalka inaa allaha ka dhigaya suldaan axmed cusmaan cadoguday ama qof kaleba allaha ka dhigaya annagu qofkii dulmiga diidaya waan taageersannahay marka waxaan ku leenahay si bilaa shuruuda oo sharaf iyo karaamo ku dheehantay suldaankayga aad madheero ku haysatid eed sidee ixtiraam darro aad intaad uur qaadatay haddana aad ka dejisay muxuu ahay sheeg madheera siduu qof dilay ya annagu kaamaan mutaysan dadka kuu codeeyey iyo dadka aan kuu codayn bay kuu siman yihiin yacni saad u dhaqantay waa la wada arkayaa salaadiintuna waa mid annagu kahabara wal haddii la xidhiya ka garxasis haddii la xidhiya ku kale haddii la xidhiya waanu hadlaynaa salaadiintu jeel may mutaysan suldaan cadogudana sharafta uu ku leeyahay somalilan adiguna waad og tahay cid maanta loo sheegayaana ma jirto waxaanu ku leenahay madaxweyne maanta waxa ku adha xilkaaga waa wax iska yar inaad ku soo noqoniyin kale war kama haysid sharaf baad kaga degi lahayd sharaf baad ku qabsan lahayd doorashada laakiin maanta sifaha kaa muuqda inaad sharaf la-aan kaga degaysan aragnaa annagu waxaan hadda u hadlaynaa anigoo walaashii ah inaad si shuruud la-aana walaalkay u soo dayso sharaf iyo karaamu mudan yahay wax allaale waxaad ku haysataa ma jirto yacnii waa dulmiga xusbi kama tirsanaa oo yacnii xusbi kuma garabsiinaayo muxuu qabiil salaadiinta habaro walba way shiraan waa ayaad markaa u haysataa walaalkay waa beeldaajiye waxaan kuu sheegayaa oonan kaa maqnayn inuu mimbar ilaa galbeed inuu nabadaynta ka shaqeeyo qof nabadaynta ka shaqeeyana in si yaroo caadiya loo qabsada maba ahaba annagu mar labaad waan kugu celinaynaa dadkaygaa meesha iskugu yimi waa faamili reer cadogude iyo dad kaloo muxuu ahaye ehelkaba ah waxaanu ku leenahay inaanu ku barino horta halkan umaanu soo istaaginay waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan weliba inaad raalligelin ka bixisid adoon waxba ku haysa inaad jeel gelisay ayaanu kaa rabnaa welibana waxa weeye annagu maanta baryootay mayno suldaankayagii waxaan ku reer sheekh saxaaqoo dhan buu suldaan u yahay garxajis keliya uma aha wax alle wax dembiyaad ku haysaa muuse uma jiro maanta la baryootay maayo maalintii la qaxayana ma aha waxaan kuidhi haddaad adigu nintay rag baa hareerahaaga tuban xiniya haddaad leedahay xiniyaa laguu leeyahay waxa weeye nabadgelyada haddaad ilaalin waydo cid ilaalin mayso waxa weeye muusow dalkan haddaad aaya ka rabto waxa weeye waxa qora waxa weeye taariikhdu way isqortaa madaxweyneyaal hore kaa horreeyey oo sharaf leh oo sharaf naga mudan waxa weeye haddaad soo dayn weydo bilaa shuruudaad suldaankaa ku soo dayn weydo dee adaa nabadgelyada soomaalilan dhaawacay adigaana tuurta ku qaadaya wixii dhaca mucaarad shaqo kuma leh suldaan cadogudana shaqo kuma leh waa nin sharaf leh waa nin nagu qaaliya waa nin isaaq iyo daaroodba ku qaaliya ilaa ceergaabo ilaa iyo maxay haytay xiis iyo mayd ilaa galbeed halka u dambaysa waa nin sharaf la qadariyo wax alle wax dembi uu leeyahayna ma jirto wax alle waxaad ku qabatay ma jirto wax alle wuxuu faraa kula jiray ma jiro dariiqii haddaad xitaa aad wuxuu samayn lahayna dariiqii aad ku qaban lahayd sanci daraad ku qabatay afduub baa lagu qabtay waxa weeye hooyadii baanay hooyadii intaasoo dhan weligay maantan isu soo taagay miidiya isu soo taagay hore umayn soo istaagin maantana waxaan isu soo taagay marka isagoo bilaa dembiya aad u dhaadhicisay madheera jidhkaygu waan qaban waan joogi kari waayey dad sharaf labaanu nahay garxajis baana la yidhaahaa waxa weeye wax alla waxaad ku hayso dembiya ma jirtee nabadgelyada soomaalilan haddaad doonayso bilaa shuruud ku soo daa suldaanka suun cadoguda halkaa ka hadlaysa waxay la hadlaysaa madaxweynaha inanka yagii baa tahay inaad faqashiyo noolo mid noqoto raggii ka fogaa ee shisheeye dalka habar yar looguma dooran dee waxaa la yidhi waxma maqashid muusow bal maanta annaga namaqal annaga maanta namaqal oo hadalkayagu ha ku galo oo dhagaha u bannee horta suldaankaygaa noo soo daa waxaan aad iyo aad uga xunnahay xadhiga lagula kacay suldaan cadoguda in qabanin ee sulaadida ka xaaraantaa ee maxay tay qofkii magaclaba ka xaaraantaa
محايتين مدحوينها هذا مدحوينا الشيخنا يا أو كوكعي أنا كنا حنا هاي كنا جواب دون هدي أنا سيدك دكان حرية دي سو سيدينين السو واحد بيا أنا قعدت كل شرين السو واحد محايتين حمانتي كم مدحبنان ما هالشرعي إن لافتو بسيطة محايتين لغة بتعرق حسدة السو مستقينا وسعنا يا أجري سكر وحيان سيرق حسدة السو كتش بيلا شرد له آدي آد بنا وحنا هاي كبعدها تشال وتشي بيو كبعدين هبين بدولة لبحوا محايتين مديرة تراكو حول دسانا ما ضيرير موسو هدي ساك عاد مدحوينا كتاي أول جوجو قدرنا يعني هبين كعو كوجو قدرنا إنه واحد شير دون تاد دك دجوجو سيدين إن أنا سعد بكوجو قدرن هدي سيد دك دجو حرية دي سبلو شروط ده دجوجو صارن يا تن وقصة شيء ده نك نجر حاجس وقصة شيء ده رير كله يغاني وقصة شيء ده رير كي محيط شيله شر جوجو شو بين شركة لبيح شري واحد عاد ياد عد لري عد قام بكع عد صنعنا إن هذا أدي قام مهتسن أو شرفنا يا بريك ورد مدام مدحوينا لكن عاو مدحوينا أنا كلها النهاية إن الحرية دي سوق السيد دي سوق يا تنعد وظفري ما يصح دي سوق هذا الله يسكح له نكمل على الله يسكح له الله يسوق عرسه عدنا تليك هان مس عدنا وسير داخلك هان مس عدنا مدحوينا كهان مس يا واحد كده يدي ستن هدي عاد نبدأ يو دستور كسر علينين ودعي دون تاموسو إري يقول له وحن والله يكون جوابا بالله يكون جوابا إري يقول كوينو قريرو يا وكادي دون سيدي سي أنا والبنك سنقول دون يا أو تليا تنكو معمولين داخلكو معمول هينين سيد دق دق أنا درا دوم مهاتصن أو مهاتصن أو عاون مدحوينا أو كو قدرنا أنا كو قيمينا إنه حرية دي سوق سيدا أنا أقول كوا الله يا أفك فهم اللي قصده أحمد اسمع عدك ذي وحن نسقول من ذهبين كان عوا كليا هنا إنه كه هذا الله وند حلقة فارشة ده كل عي سودان كان مقدوميها هذا الكي جمر كه وحن كسر كوا بدولا إن شاء الله كلمة ده يروح كابنا إن أنا مصارن دارا إن أنا رن دارا تليا عيد كبوليس كده بقى أدم كهرباء موسى وحلال موسى وحنا عايا أزوج بابا ذاك هاللي وأنت ظهر وقال تيجي مركز من عارف كهيد نقول إنه قرقة بتبيه كم عبتو سيس بنا صار أزوج شاكت حرق سياسي حمونا تيو سلطان أحمد واحد بيو وقالي أنا هاي النقطة قدومي قد بلو أنت كده حاسس خير كانوا قدومي أو يدك سجل كوكا فالتينا هذا يحون تي هذا يسن تي بقى كرسي عاد كوفر زوم بدون يعني هذا حيل ليت هذا لين ليت والله صوت هذا هذا كوس صوت دين سنة إن بدن بالغوري وحنس كل شيء جاي سلطان أحمد أو كرنين الحلو حرق لوك ورا بمها قط بورا عيد لا هي مدح وين الدم ما بكو أران كريه تد كين تيد متى هذا لا يي مستوى مركا قال يقول لا أنت داو عنك كم تكاي أمريكا جاي كداو عن تي أنت حشرنا أدوكم بحري أدوم بين الصوت دايا سودان أحمدنا ما زاي سنكرتين أدوك بوا دكتي لكن استيل دل كانوا الحش على كلنا كل سديق لنا ما عندنا ما ربنا مركا أدي تحسات كي يلسو دبا قالوا صانو قنيا دبا قالوا إن بدون بالغوري دقة عجاه لقي الفرحانو ما أنت لكن تو دريت بعض لقشة سودان أحمد هو صديقه إن أنتي إنك ما تحشون أولاد أبتي جوتي إنك ما تحشون أنا وأكو هلا يا أفكي فاملي جا سودانكا عرفت أبتي جوتي وهم بانو لاني أبتي جيم بحشت أبيهن ماذا حوينا إحنا كلنا ساعدي ماذا حوينا هاي مكوي دافتي سودان كوا سودان رير وأنا قدومي هذا نجر حجس كجر حجس كهل كده جوا تقار إلا بري إلا قلبيت بود هذا نيل حرا نيل حرا وكوي هاي سودان عدد جوده وإحنا كلنا ماذا حوينا dadad ku waska qaqaban sa madheerad geynaysay madheera ragii jabiyay iyo halku ka soo jeeda suldaan cado gudaha waa taqaan nabadaan u ilaalina dalkaan u ilaalina dadkan u tuudayna xisbiyada mucaaradka raga haysta iyo ragii tan xoreeyay way halkii ka soo jeedaan waad garanaysa rag la cabsiyo ama la xidxido ragooda madheera lageeyo lagu fadhiyo maah ragani ragii madheera jabiyay bay ka soo jeedaan nabada ayay qaali ku ah calanka Soomaaliland ba qaali ku ah dadkoodii ba u dhintay een BK waa ki yiri la fageesiyay dhigayaan kugu galbinaya ragaas calankan ku maqan ciyaar ciyaar maaha
شن عشاء والله النجوم قادتين وكمات هاي ستين ما درى أي كوي تبيون باتنا شوغا نيك هدك دك هدي أنا دو صدين وحو جدية وحو جلوة تغنا إلا عرقابة إلا قلب النهر كدقة إيه سومنا نجوم بدن بكرة سوتش هذا إسكت سودا السودان كإسكت سودا إسكت سودا خبر يمين والله بريض عدي دك هو كنا ماتي وحب الله يبانو دك كل سول كل ملحوينه السودان عدد جدوى السودان كي جود وحوي جدومي جرحت إسكت السودان ما تكهري ما ترى سودان نبضات بوها ملك استول إسكو قبضة سودان كتاعن إدت كنا بضايا إسكو حربوها برجيدة دي بحدي حشود متقانيد يعني قف قامو وحبو حريامو وحشود من حشوتين منا احترام ما متقانيد سودان كسيدة سيدة مسكب كان ما تتاعن تتو تاعن يا كقاليسن ولقي سودان بوها وانو هانا يا أدو لب بلاب باكو هري ما دحتين ما ذا ذهاب كاسك تقطعي سودان عدد جودة سدك دجاوس دا كلقي ما حدنا قلبي هذا جرح حسيس وردم بحرن ومديرة شوغا كلجين نحرن معها شني بقر كي لقى قبتي بعنونا شني بقر كي لقى قبتي شني ذو هذه بقر كلقى قبتي ما برد دوشوا مركا سودان كواحد وكلنا سيدك دقو سودا إن أدرى عد قابن با هل كان واحد سكوك وضنمي إن أنا سودان كيجا محي هيداي أحمد عثمان عدد جودة سيشرف كل ده هن تهاي لو سودايو هذا البدن هم اللي جم بحشو تدكي جوريا وده هذلي أدرى عد قابن با واحد لا يهاي سلطان كسيد دق دقة هلو سودايو تاسان عصان الناموسة مذن مذحوينه سلطان قتاينا يروح يا السوق وكل بقدر لقى السوق من يومها وسلطان كرامه يا شرف مذن وحويان هنا سلطان كمذن مذحوينه سودو يسو مذحوينه تدكي قد ما ملكاجي هذا هاي سطوت كحد هذا كوه سطو معلم بنين هلا السوق بتو هلا صوت تشوبه dadsan madaxweyne madaxnimo ku heelimaysid sharafna ku heelimaysid maalin banin hadii lagu diro oo lagu raado ninka soo jiid sidan de maamul ku heelimaysan dawladuna way isbedeli oo way dhici oo tu kala iman doonta waxa weeyaan jujub waxa la yirninka wuxuu raadi aan hadlana wiir waayada albaasadan aamusan afsulax ku dhageygii ninka weyni hadii wuxuu ogeey ka hadlo wala soo xiraya taasi ma soconayso muuse taasi ma soconayso sidan bedel sidan madaxtinimo kugu socon mayso ragga sharaf tala ee karaamada leh ee cumamada sidii xidhxidhaysana iska soo dee hadii aad soo deen waydaada ka nasnaasin doona aniga oo dhalinyarada ka soo jeeda qoyska reer Cadagude halka waxaan cambaarin dheer uga diraya xukuumadda Muuse Bihi Cabdi xukuumadda Soomaaliland waxaan waliba baaqo waxaan ugu diraya cambaarinta xariga xaq darrada ee tacadiga lagu qabsaday adeer rasuul daan Cadagude kiyo goob iska maraayo gurigiisa ku sii socda hadii wadanku waxaan leeyahay is abuurinaayo oo sida la isku agajuglaynayo oo hadlina leeyahay Soomaaliland nabadeeda dad baa ka soo shaqeeyay dad baa u soo dhintay dad baa waqtiga soo gaarsiiyay mudan madaxweynaha waxaan ku leeyahay kama yeelayno inaad na abuurisi ha hadlina inaad salaadi inaad salaadintii iska xidhxidhi nin salaadin nin suldaana oo cumamada shariftiisa madaxiisa saarantay oo la qaxeeyo lama arag madheero la geeyo nabadeena Soomaaliland calankeena dhayal laguma helinay way si adag baa lagu keenay wax leeyahay mudan madaxweyne adigu waad sii dhacaysaa tan waa sandalad anigoo ah beesha suldaan axmed ismaan cadagude faamligiisa waxaan kuu sheegayaa madaxweyne cid waliba way ku timi waanu dambi la yahay oo wax dambi uu sameeyay ma jirto waxaan rabnaa inaad sida ugu dhaqsaha badan la aad iskaga soo fasaxdo suldaankayaga isagoo dambi la'aana anagoo ah beeshiisii dadkiisii wax kastana madaxweyne waa la isla ogeeyay cid waliba cid galab ay ku timi marka waxaan rabnaa inaad iska soo deeyso hadii aad soo deyn waydana sifo kala loo mari doona arinkaas oo laga arki doona annaka asixi doona wixii qaldamay laakiin maanta waxaan ku leenahay iska soo daa suldaan la xiran ma aha suldaarmadana lama xiri jirin madaxweyne marka suldaankayga inaad noo soo deysaan ku rajo weynays bal madaxweyne waxa kala saarta salaadiinta dadka salaadiinta iyo dadka kale macaarka kala saar dadka salaadiintu dad buu salaadiin u yahay doortay dawladna shaqo kuma leh waxna kama oga bal dadka salaadiinta horta iyo dadka dawladda kala saar marka ugu horeysa waxaan ku leenahay muuso ninka aan wax laal wuxuu ku dambi u galay jiray ee madaxda ee suldaanka ee wuxuu geystay jiray horta marka hore iska soo dee adaday waxba laguma helo ragana lama xiniyo taabto annaka nabada jecel adigu nabad noomaad macnaheena ma tusin adag baadna tustay waxaadna tustay riixid waxaadna tustay ragyood xiniyaha qabatay
ragyadu diiday inay kula tartamaan waxa weeyaan tartanka ambaada heli laha ambadan qeyb ka ah heli laha deemay maxay talo garxajistay wuxuu weeyaan muudiinta caayin hadii uu isba kursi ku fadhiisto dawaan in aad arkayo ehelkaaya hadii ka daarad ku fadhiisa maanta waa okay qof kasto Soomaaliland kursigan xaq buu leeyahay inuu fadhiisto anigu waligay kama hadal meel laga hadlaayo waligay meel kama hadal caa waxay soo taagay ninkaas ay soo taagay waxaan ahay anigu dadkii aasalamtu raggii dhintay aasalamtu dhalay ha ahaatee dalka uma ogolin anagu dhibaato uma ogolin la islaayo waxa weeyaan waa nabad jecelahay nabad jecel baan rabnaa ninka islaameed ee wuxuu geystay jirin ee dowlad shaqo ku leh isagu waa suldaan suldaankuna dee beeshiisu buu taliya wax kale u geystay ma jirto dee ninkaas ka soo dee Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa.